ururka saxafiinta ee Soomaaliland ee Soljaa gaar ahaan laantiisa gobolka Awdal ayaa waxay saxafiinta kala duwan ee ka hawlgala gobolka Awdal ay maanta u qaybiyeen qalab kala duwan oo loogu talagalay in wariyayaashu ay ka gaashaantaan xanuunka samreenka dunida halkeeyay ee coronavirus. Warbaahinta ayaa xilligan aatir muhiim oo ka qayb qaata la dagaalanka iyo sidii looga hortagi lahaa caabuqa COVID-19, waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka saxafiinta ee Soljaa gaar ahaan laantiisa gobolka Awdal Aashin Sheekh Cumar Good, waxaana uu faahfaahin dheeriya u ka bixiyey qalabkan ay maanta ay guddoonsiiyeen wariyayaasha kala duwan ee ka hawlgala gobolka Awdal. Waxaan halkan ku guddoonsiineynaa baaxadda warbaahinta ka shaqeysa ee gobolkan Awdal qalabkii lagaga gaashaamanayay xanuunkan coronavirus ee adduunka ku faafay, isla markaasina wacyigelintiisa iyo ka hortagiisa iyo foojignaantiisa bulshadu qaybo kastoo ay tahayba ay u foojigan tahay wariyayaasha madaxa bannaan ee ka hawlgala gobolkan Awdal, gaar ahaan telefishinada qalabkii ay iskaga ilaalin lahaayeen amase ay u gashan lahaayeen waqtiga ay shaqaynayaan shaqada si ay iskaga ilaaliyaan xanuunka coronavirus. Waynu ognahay warbaahintu waxay ku shaqaysaa si mutadawacnimo ah, waxay ku shaqaysaa si iskaa wax u qabsaa, waxay ku shaqaysaa si bilaa lacaga, waxay bulshada u taagan yihiin oo ay udubdhaxaad u yihiin wargelinta iyo wacyigelinta la xidhiidha xanuunkan coronavirus. Intaasi wixii ka dambeeyey waxa iyaguna halkaasi ka hadlay isguduwaha wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta gobolka Awdal Abubakar Xasan Caafi iyo sidoo kale wariyayaasha madaxa bannaan ee ka hawlgala gobolka Awdal, waxayna dhammaantood isduul taageen muhiimadda uu leeyahay qalabkani maanta la guddoonsiiyey. Waxaana si weyn uga mahadnaqeen ururka saxafiinta ee Soljaa ee Soomaaliland ee qalabkani maanta soo gaadhsiiyey wariyayaasha ka hawlgala gobolka Awdal. Qalabkii baanu maanta haysanaa, waxaan uga mahad celinaynaa cidda na guddoonsiisay qalabkan oo ah ururka saxafiinta ee Soljaa ee gobolka Awdal. Waxaan leenahay bulshada dhammaantood aan meel uga soo wada jeesano ka hortaga caabuqan saameeyey dunidii oo dhan. Haddaanu nahay bahda warbaahinta ee gobolka Awdal, waxaan u mahad celinaynaa ururka saxafiinta Soomaaliland ee Soljaa oo maanta magaalada Buurama soo gaarsiisay qalabka ka hortaga fayraska iyo buug ku saabsan talooyinka ay saxafiyiinta iyo bulshaduba ay yacni u baahan yihiin. Sidoo kale waxaan mahad celinaynaa guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Soljaa ee gobolka Awdal Aashin Sheekh Cumar Good, oo isaguna baaxadda saxaafadda gobolka Awdal dhammaantood qalabka u qaybiyey, runtiina kula dardaarmay inay bulshada yacni ka wacyigeliyaan ka hortaga faafidda xanuunka corona. Maanta waa maalin saaxiibku saaxiibkii tabayo, walaalku walaalkii tabayo, ururkayagii saxafiinta Soomaaliland ee Soljaa hadduu maanta na soo tabay oo maxaydaan ina soo gaarsiiyey qalabkii protectionka ama ka hortaga cudurkan adduunyada faraaf ba aan ku hayay ee COVID-19 ama coronavirus, aanu kaga hortagi lahayn si aanu u sugno badqabkayaga nololeed, una gudano waajibaadkayaga ah tabinta wararka. Wixii aanu kaga gaashaaman lahayn aanu badqabkayga ku sug lahayn maanta hadduu Soljaa soo gaarsiisay waan u mahadnaqaynaa. Waxaan aad iyo aad maanta uga mahad celinaynaa deeqdani afxidka iyo weliba shanfaroodadani gacmaha gashanayo oo ayna soo gaarsiiyeen hay-adda saxafiyiinta Soomaaliland ee Soljaa. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa Aashim Sheekh Cumar Good oo maanta deeqdani si rasmi ah noo soo gaarsiiyey haddaan nahay baaxadda warbaahinta. Wa Cimraan Xuseen Aadan, wararka muuqbaya telefishinka caalamiga ee Star TV, Boorama.